السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روز هات خلي منتبه السلام أي فعل غطي ممكن تسوي بوقتي سبسكرايب صار سلوك الله ينصار إن شاء الله بلاك كريم تحكر دون أوبسيد لو يقانو أن أوبسيد كان أوبسيد عصوب إن شاء الله بلاك كريم أضوه مقرنا صايي لفضة بلوك شغان كرت أضوه لسو الدقاء يا أبليكيشن كلية أو إفر داي كوية لندن إن شاء الله بلاك كريم واح لو يقانو إف أي بي ون إف أي بي ون كاسو إن شاء الله بلاك كريم لقول لي دولور دا أب and get an it for free and 1 USDT per day معنا ابلكيشن كوبا لسود جيسا ان اف ريداي معناها واحد كيلي سابوك ليه هاي ان هال دولار او فري اه سو مرحا شالبا كريم ماشا لغا لسود جيسا لسو ان دوان جلني يسود مقرنا سلسو رجيست كراني انت بشالبا كريم مرحا مكولو داك دونا فاضنا غا تيمكو نسوي بغت سبسكرايب سار سلوكو لغنا سار مغالكا مرحا ان مغالكا نبقى دقل دونا لينكي واحد قوصو ريك دونا شالبا كريم وبسايت كرك ما قوصو ريك دونا and firstly waxa sameeyna shalba cream log open la yahay sales duwan gelin ku tusna shalba cream firstly internet duwan gelin log la ma la soo dagin waxa taas meesha ku qorantay download the app aqan ku qorantay taaban marka soo duwan gelin log tusaya and download the app marka tiradid and marka aad u key aad isticmaalayso and macnaha iOS iyo magarna sayay iyo android baa ka isticmaalaysa aad la taaban sa kadib kan android oo kan ku sharaxaya waan taabanay markaas kadib wax ku leeyahay xasan xasan ku soo qorday waxa taas meesha ku qorantay download and كتب ديتايلز بتاعنا صح ديتايلز مركه تابتيد معناها قابكم بشو دي ان شاء الله بكريم ابكو او نوعا بو ان شاء الله بكريم نور قابكم بشو دي ساعه تابنسا كتب ان انستول باد لهي انستول مركه تراديد ان سيتوس كو شو دي مركه واي فاي اي لانها واي فاي مركه سان كو شو دي ان قابكم ان شاء الله بكريم ومشت كهل سو لينكيكا يو ان سيلز و خرون سيستم غرنا ساي ديلي يو اس دي تي 1 ان فور فري ادو هيش مركه قابكم بو صبح دونا مركه ان اوبن يدم بو لي مركه ان شاء الله بكريم ابلكيشن غرنا ساي قابكم بو يغي سو كسدان كتسو markaas idan buu eegay sawirka kan kadib asaga taaban sa click wasiinsa click markaa tiiso qaabka ma kuu soo bixdona ama sidan buu u eegay soo markaa shalla cream sidii sidoon gelinayay ta kale withdraw iyo waxba aqma raacna kadib meesha ku qorantay confirm ba taaban sa confirm markii aad taabatid halka buu keenay markaa wuxuu keenay website kaga toos ku keenaya website markuu keeno adiga wuxuu qoran doonaa register buu kuu soo qori doonaa kadib register markuu soo qoro ana en naqma hadan buu warkan buu soo qoraya marka saam buu soo bixdoona kadib meesha ku qoran register baad taabanaysa halka waxa gelinaysa email address password ka gelinaysa password ka kulib celinaysa transaction password baad samaysanaysa oo number khaas ah number ka kulib celinaysa recommender na waa marka link ka soo raacday description ka yala ayaa sidoo soo helaysa kadib register baad leedahay marka inta aad dhameysato complete gareysaa oo login baad leeyahay oo gudaha dib ugu gali doona gudaha marka dib ugu galo saam buu soo bixdoona markaas oo qaabka buu furan yahay soo marka halkan waxa ku yaala service ka macnaha si toos ah ugu xiri karta oo waa kan aqama macnaha si toos ah halka baad dadii waxa qadmaan kula wada xiriirsa soo marka meeshan baan imanna marka shalba cream en qaybtan waxa kan application ku sameeyay yagay kadib meeshan ka task soo kalaa ama FAB ka dayn taabano wuxuu ku leeyahay marka adiga halkan FAB 0 ku furi doona shalba cream marka imanka aniga waxay ugu jira en maaha 20 dollar ku soo shubtay en adiga halkan magaran saayay aya ku furmi doonta if ay bigan ay ku furmi doona 0 ga ay ku qorantahay requirement macnaha 1 USDT ay ku furmi doona marka adigu hadii aanad macnaha ku shuban ino kale ama aad wax aan recharge garanin if day halkan baad imanaysa marka oo kan baa ku furmay marka soo marka sida markaa sida la suu recharge garanay ku sayaqan ku qorantay 100 taabanaya kadib marka taabto meesha ku qorantay recharge aan taabanaya recharge markii aan taabto insha Allah cream halkan waxaan gelinayaa please enter the recharge amount macnaha intii aad gelinaysay imkan 20 USDT kan taabanaya kadib account balance wuxuu ku leeyahay marka 0 ay ku soo qoray kale kadib confirm baad leedahay confirm marka tiraahdo inshaalla cream en wuxuu halka ku keenayaa marka wax ku leeyahay confirm payment wax address ka mid ka gareysanaysa marka en 20 USDT payment ku qaybta mid ku qoray marka confirm payment taasi tiraahdo kale wuxuu ku saaraya en lambarka ku soo dirleed buu ku saaraya kadib code baad leedahay code marka tiraahdo kale transfer kaga soo galeysa kadib lacagta adressa kadib imika oo kale waa taaban marka sindi baad leedahay halkan baas link ku leedahay halkan 20 USDT baad gelinaysa 20 USDT oo kale waxaad gashanaysid kadib continue baad leedahay marka warka tan qaybtan marka lacag ku shubanaysid en confirm baad leedahay oo kale markaas hadaba en waxaan recharge gareen ama aan doona shala kreen FAB ama task san ka qayb galo kale aan doona marka soo marka en kan imika weyn uu noo furayaa ma kan uu noo furayay adiga marka kan baa ku furanay hadii aan wax ku shubano kale oo for one day baad sugeysa oo kale kadib waxaan taabanayaa meesha ku qorantay get started order baan taabanayaa get started order markaa taabto en marka wax ku leeyahay labi total en product price waa 20 dollar profit of this order waxa kale isa 2 dollar marka waxaan ka heliyaa order kan 2 dollar ma ka heliyaa anigu en 20 kaga dollar waxaan ka heliyaa 2 dollar ma ka heliyaa marka submit order baan taabanayaa success bii soo qoray kadib en one by one baan ku qoran
marka account balance just now aan helay wax weeyaan $2 just now $2 baan helay meesha no claim ka ay ku qorantay and halkan baad markaa ka yeeliso my job kaaga iyo waxa ku dhan recharge record ka yaagan baad ka yeeliso withdrawal record ka iyo dhamaantoodba meesha baad ka yeeliso marka so marka aanu meesha ku qorantay withdrawal baan taabanaya withdraw marka taabto and wax soo ku bixinaya address ka igan soo ku bixinaya address ka igan soo ku bixinaya wax weeyaan key USDT ga TRC 20 markii aan qaabkan soo galo aan soo furay shalaba cream and TRC 20 ya markii aan taabto receive aan leeyahay receive marka dhaw ku address ma mention leeyahay kadib and imi meesha ku jira 9.7 ba ku jira marka halka ma garanaysan leeyahay in please enter halka ma gelinaysa kadib 2 USD baan gelinaya halkan address ka baan gelinaya halkan payment password ka soo sameysto baan gelinaya sameeyo and halka waxa ku jira in non withdrawal imi wax weyn waa $12 account balance ay gudbi tahay weeyimka aan heli karaan toos la bixi karaa available wax weeyaan waa $2 halkan labadii door waan galiyay halkan waxa galiyay address-kaygi halkan waxa galiyay password-kaygi waan galiyay key lambarkan key lacag lagu diray way kadib confirm baan leeyahay confirm markaan dhaho cash withdrawal success receipt hoos markaa baxday lagu leeyahay oo macnaha way baxday oo way ka baxday soo markaa hadin eegno en withdrawal record hadin eegno imka en wuxuu ku leeyahay markaa under review ku leeyahay macnaha wali kuma soo gaarin 2 USD tigani minutes yar baa suugaysan shalba criminal ku soo gaadhana account keenin keeg doona saw jeedo lacag si toos isoo gaadhay waxa la soo qaray withdrawal successit macnaha lacagta ku baxday hadan keegna qibta rasuulkeena en $9 waxa ku jiray markii kadib plus 2 USD waa kan balance gimta soo noqday 9.7 ku jiray markii hore marka shalba cream en muqaalku waa kaas muqaalkan shalba soo bin doona aadna ma shidibantin.